cire agaasima guud iyo tiimkiisi kala shaqeynayay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaanu halkan ku haynaa oo leenagu soo gudbiyay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya leenagu soo gudbiyay ee wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga labada xeer waxaan jeclahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan mudano walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan haddii ilaahay idmo maanta qaybintani waxay noqonaysaa oo keliya inuu ina siiyo wasiirku introduction uu ka bixiyo baahiyihii keenay in la sameeyo bedelkan iyo kaabista tan iyo hordhac ku saabsan si aad uga haystaan concepti guud ama fikir guud aad uga haystaan labada xeer ee idin hor yaalla kadibna mudanayaashu way soo akhrisanayaan waa akhriskii koowaad marka loo eego golaha maanta oo akhriska koowaad buu gelayaa marka labaadna waxaa loo gudbin doonaa guddiga dhaqaalaha ee golaha oo iyaduna soo fududeyn doonta kana soo niqaashi doonta iyagoo oo la tashanaya tiimka sharciyaqaanada ah iyo la taliyaasha xagga dhaqaalaha ee golaha jooga kadibna waxay ku soo noqon doontaa golaweynaha markaa waxaa furmi doona waxa la wixii looga baahdo guddiduna way u yeedhan kartaa wasaaradda iyo madaxdeeda si ay wax uga weydiiso guddiga dhaqaaluhu hadhowna golaweynuhu wixii uga soo baxay uu u yeedhan karaa wuuna weydiin karaa si uu tafsiir uga weydiiyo laakiin maanta waa introduction concept-ka guud ee uu ka hadlayaa labada xeer baa wasiirku inoo sharxi doonaa insha allahu tacaala haddii ilaahay idmo xogaha guud waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo warqadii inooga timi madaxweynaha ee uu ku dalbanayay xeerka labada xeer inaynu ku samayno wax ka bedelaya kaabis 16 iyo xeerka dakhliga xeer lambar 72 labaatan 16 ee halkan ku lifaaqan sidaa daraaddeed guuda lagu doomiyey waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka bedelka iyo kaabista xeerarkan allah mahadle mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan labadii xore ee horena waan idiin qabinaynaa insha allah siaad isula fahantaan wixii laga bedelay wuxuu lagu soo daray wasalaamiinti waxaan ku wareejin doonaa oon hadalka siin doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dr sacad cali shire oo inoo sharxi doona xeerarkan iyo waxay xambaarsan yihiin guddoomiye mudanayaasha xildhibaanada marti sharafta kale waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guddoomiye saaka waxaanu golaha u hornimi wax ka bedel kaabis iyo ansixin laba xeer oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee fiqraad loo yidhaahdo b f m intaanan u gelin labada xeer mudane waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo gogoliga idinla wadaago nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood qaybta koowaad waa miisaaniyadda qaybta labaadna waa dakhliga qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka qaybta afraadna waa iibsiga qaybta ugu dambeysa shanaadna waxa weeye korjoogista iyo hanti dhowrista marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shantaa qaybood ayuu qaybsan yahay guud ahaan shantaa qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer xeerka dakhliga guud ee cashuuraha xeer lambar 72/2016 xeerka kastamada somalilan xeer lambar 73/2016 xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka xeer 75/2016 xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka xeer lambar 76/2016 iyo xeerka qandaraasyada xeer lambar 82/2018 marka shantaa xeer ayaa lagu maareeyaa maaraynta maaliyadda dowladda labada xeer ee wax ka bedelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka xeer lambar 75/2016 iyo xeerka dakhliga guud xeer lambar 72/2016 marka labada shanta xeer
labada xeer baan u soconaa wax ka bedelkooda iyo ansixintooda iyo saxidooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 27 qodob ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda ku leedahay iyo golayaasha deegaanka. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, iskoobkiisu aad u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay gudalolooyin iyo qabyo, waana sida caadiga weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaabo ku qabiya, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba gudalolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo duba habeen baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga bedelay 24 qodob. Qodobada 2nd, 7th, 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 8th, 8th, 7th, 7th, 8th, 7th, 8th, 7th, 8th, 7th, 8th, 7th, 8th, 9th, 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 9th,
boqol iyo sodonaad qodobada koob iyo afartanka shan iyo afartanka iyo toddoba iyo afartanka afar iyo labaatanka qodob ayaa lagu sameeyey wax ka bedelis xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskeena saaran xeerka labaad ee aanu golaha saaka horkeenay si loo ansixiyo wax ka bedelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha somaliland xeer lambar 72216 xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 34 qaybood iyo 294 qodob uu ka kooban yahay xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad gudaloolooyin si haddaba loo qabiyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis waxaa wax ka bedel lagu sameeyey 36 qodob ka bedelka qodobadu ay u qaybsamaan 3 qaybood wax ka bedelku qayb waa qayb typing errors amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay qaybina wax weeye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer gareyn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer gareyn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey marka kuwaas baa u baahan lafagur iyo saxid kaas waa qayb qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan istuutaag iyo wax ka bedel marka wax ka bedelka xeerkan labaad 3 qaybood ayuu u qaybsamaa haddaan qaybta hore aan isduud taago ee ah sixidda typing errorska qoraalka waa 6 qodob 6 qodob waxay kala yihiin qodobka 16-aad qodobka 16-aad qodobka 79-aad qodobka 129-aad qodobka 222-aad qodobka 223-aad 6 qodob waa 6 qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errorska laga saaray qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 jaantus ay ka kooban tahay isugeyn waa 72 meelood ayaa laga saxay qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53-aad qodobka 56-aad qodobka 37-aad qodobka 125-aad qodobka 183-aad qodobka 153-aad qodobka 116-aad qodobka 118-aad iyo 17 jaantus oo ka baxsan qaybta u dambeysa ee runtii wax ka bedelka iyada lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay 30 qodob bay ka kooban tahay qodobadaasi waxa weeye qodobka 8-aad 12-aad 18-aad qodobka 25-aad qodobka 33-aad qodobka 40-aad qodobka 34-aad qodobka 55-aad
قدر كليحية كونتنات تبية كونتنات سعرية كونتنات قدر كلبية تدباتنات صدحية تدباتنات قدر كبقولي استديو صدنات قدر كبقولي استحياء فرتنات قدر كبقولي شنية لحدنات قدر كبقولي لبية سعاشنات قدر كلب بقولي كوبية تبنات قدر كلب بقولي لباتنات قدر كلب بقولي فري لباتنات قدر كلب بقولي شنية لباتنات قدر كلب بقولي لحية صدنات قدر كلب بقولي تدبية صدنات صدنا قدمنا وصدنا قدمنا رنتي لويس مي وحكبدلك يفع فانت حركة تنبأ حركة دخل جوجل وحلايدين قيب قيبين دون بوجا بوجي هرة حركة هرة يو بحيل جبدلي حلايدين قيبين دون إن شاء الله هدي مركان سوقنا هذا وحكبدل كان يسحب لبعض حير waxay xoojinayaan isla xisaabtanka hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dawladda waxaanu ku kalsoonahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas wixii faahfaahina ee loo baahdo insha Allah marka soo akhridan diyaar baan idin lahayn wa mahadsantiina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh